madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka hadlayay shirka maalintii labaad galay ee ka soconaya waddanka jabuuti ee wadahadallada somalilan iyo dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa kula dardaarmay guddiga loo xilsaaray ka shaqaynta arrimaha la xiriira shirkaas iyo qorshayaashiisa in ay ka soo shaqeeyaan wax shacabka soomaaliyeed ay u aayaan. Jogno aan halkan isugu imaano annagoo caafimaad qabna oo rabnaa inaan kuwa hadalno, inaan wada hadalno, aan wada hadalno, aan heshiinno iyo ku dambaysaa. Marka labaad, waxaa mahad iska leh madaxweynaha Jabuuti ee walaalkeena Ismaaciil Cumar Geelle oo marna aanan ka caajisin, marna aan ka daalin sidii dadka waalihiisa ee Soomaaliyeed uu isugu hayn lahaa, isugu keeni lahaa, wanaagooda uga shaqeyn lahaa. Waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Muuse Biixi oo isaguna sameeyey geesinimo iyo wafdigiisa oo suurtageliyey inaan halkan isugu imaano. Waxaan u mahadcelinayaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya iyo kan EU-da matalaya. Waxaan u mahadcelinayaa wafdigeyga la socda ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada halkan fadhiya iyo guddiga technicalka ah iyo marti sharafta kale halkan fadhida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaani insha allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaana runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii la soo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle, waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii la soo dhaafay oo isagu ka shaqeeyay laakiin ma suluubin. Waxaana ku iri madaxweynuhu 20 sano ayaa carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano, sanadka soo socda 2020 sanadkan aan ku jirno. 30 sano waa wada joognay dhib iyo dheefba, 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkan ugu liidanay, meel xun yaa naalay, caruurteenna waxay ahayn caruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysan yaan joognay, haddii noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadam ku horumari karo. Ummadda Soomaaliyeed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa, wax kalena ma aha. Waa go'aanka madaxda ay qaadatay wey oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30 sano soo socda, xaggee tegaynaa? 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqreen, kan soo socda caruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal? Weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fariisto oo la heshiiyo go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto isha ayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan haddaad tihiin guddiga farsamada. Haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa in siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya ama meel kasta Soomaaliya joogto, dadku ugu aqoonta badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaan mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fikirin, aad ka fikirtaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelinaa, xaggee caruurta ila waa tegeynaa kulligeen ma wada joogeyne? Dad halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah? Gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena waa haysataan. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo waalitinimo ku dheehan.
إن شاء الله إلهي وحكرجينا إلى وحوناكسن أمضى وكنتان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.